ugu dumiyo inta la keeno nuclear marka tago ee ugu fataagsana intii la yimaado in korkooda lagu dumiyo hal mar ayadoo adduunku fiirinayo. وهكذا رسالة كاسة وحاوها رئيس الوزراء حكومة فدرال كاها إيه سومالي حمزة عبد برة وكهلي دقال كاسو عنا يمرين كغزة وحكسو هرية وربحنتي وريها يقا عبد مجيد معلي نويس مركنا بارلمان كا الدولة قبلت كهير شبالا يا وحا وانسحيي دقموين كامد نقونا يا مامول كهير شبالا سيدا وربحنتا وركاني وكسو كوبي وريها يقا مصطفى علي عدو. بارلمانك دولة غوبلات كهير شبيلا يا دور دقمو او كم نغانا يا دولة غوبلات كهير شبيلا انسحيي مالي نمدي شلي هيد وحانا سيد وكالا كم بذا مقوكوريو هريو هيد ديگان سيد وكالانا لغساري دقال مياشال شباب بارلمانك يانا مالي نمدي شلي هيد وحاي مركاسي دقمو وان سحيين مقوكوريو كترسون غوبل كهيران وحانا سيد وكالا مركاسي ان هري اسو قدبارين تاسي وزارة داريمها قدها مامل غوبلات كهير شبيلا بسم الله الرحمن الرحيم دونك اللي معنا بشرفت له من هو يمر ويوين وهي كلمة علمنا يا سيد القيمة على عد مانتا لبن نوفمبر لبن طلعت سدا عد هو فرانتا إن شعبك يدور في شمال أي شعب حركة شرعيان تهوك فوق أم هوك هوك يرير وهي كلمة علمنا يا مرات مرسد حال وحاكولنا هاي مهمة جيدة يعني حال كعب وانو انت بقرر انوش بدهادك مكيلة جولو وواقع دقالنا اتبعا اما وما يكجلو حالوان عن كجلو مواطنين تقال وحيوبا حبان انا حيستان خوب خوبكا سنوانا وحيوان شرعيا وكما هدعي لي انقراشها ايو انسحين تا عدد اغلبين لنو انسحين شرعيا waxay muujinaysaa in mas'uuliyadda iyo sida loo wada helay yahay yani dowladiska dowladda Hirshabeelle ilaahay ama hadda iska leh kadibna mudanayaasha xildhibaanada sharafta leh sidii quruuxda badneed aad aan taqaanay aan loogu ansixiseen indhiis sharciyeedkan oo aad muhiim ugu ahaa dowladiska dowladda Hirshabeelle codkaasi waxa uu dambeeyay warbixintii wariyahayaga Mustaf Cali Cadow. Markana xaafadaha degmada Luuq waxaa ku fatahay webiga Jubba ee mara halkaasi sida warbixinta warkaani uu ku soo koobayay wariyahayaga Cabdi Najib Isxaaq Cusmaan. Sida la sheegayay warar naga soo gaaray gobolka Gedo, webiga Jubba ayaa xalay ku fatahay degmooyinka Luuq iyo Dolo ee gobolkaasi. Fatahada ayaa waxay bilaabatay shalay balse waxaa la soo sheegayaa in xalay ay kasii dartay. Wararka ayaa intaasi waxay ku dareen in biyaha webiga oo dacallada jabsaday ay galeen xaafadaha labada degmo halkaasi oo ay ka geysteen khasaare kala duwan. Sidoo kale biyaha dhufra badan ayaa ka yimid webiga Jubba oo xalay cagta mariyay beero badan oo ku yeelay labadaasi degmo kuwaasi oo ay ku yeeleen dalagyo kala duwan khasaare xoogan ayaa gaaray. Baraka ballaaran ayaa laga soo sheegayaa inay sameeyeen boqolaal qoys ee ku nool xaafadaha degmooyinka Luuq iyo Dooro kuwaasi oo aan garanayn meel ay hooyaad ka dhigtaan iyagoona biyaha webiga ay dhinac walba ka yimaadeen. Sidoo kale qoysaska ayaa bilaabay inay alaabahooda kala baxaan guryaha kadib markii lagu wargeliyay xaafadaha oo ay masaafo gaaban biyuhu ay u soo jiraan. Waa markii ugu horreysay muddo 30 sano ah webiga Jubba uu fatahaad sidaan u baahsan oo ka sameeya degmooyinka Doorow iyo Luuq sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmadaasi. Degmada Baarbeere oo ka tirsan isla gobolka Gedo ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn ugu fatahay webiga Jubba halkaasi uu ka geystay barakac ballaaran iyo khasaarooyin kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka digaysay shacabka
إنه كفوق هذا عندما نذا كل دموية الشبيل ليجبا يدو الشيكتين يدعي كرتو فتا هذا يسويهين روك اللي قد هربا شان أنا هذا دحتاقنا هاي وحافت كم بد حافتا دقمد اللوق اللي راد بولو مسلي ادنا حبياده حافتا وغار كان قريه هذي دادك كتري ويكبحين ساكا رورتو أنو مالي بيا هذا ماشا انتاقنا ساكي وحانو ما يلا انت هذا ليجي لما يلاكين هذا وغارك تان ماشي جوغان بيا فتهاد دباطدا اي كانان ويوحان كهالين وحان الهي قبرينا مركا كوباد ومدان ان الهي اقرقارو وفسهاد اي كانتي بيا ووبيقى يكو عركا كي مالي ان الهي كبت بادي ورطو الهي بانو قبرينا مركا كوباد مركا لباد وحان ربنا ينا باق قدرنو استاد كجوب الله نون كتر سنة وحاك لهم باق عندك قدرينا دولة صوماليا دولة فدرالك وحان لين نايوان عرقتان باشان وحا كجيرو حد عوشار النظا يادد كينا دباتي سن حانو مرينا يادب كتاقن الوحي عرقت الالا كدن وي وادو جودان عيد كستو هايدا سبفالك اما دادك اسلام كي اونا حايا دادك والالا هود اسكو جركي هين هذا دب كان وانا ركتان دوينها يا دولة فدرالكا يا ستيتكا جوبلن دمان وحان وشيغينا وحرانا وشيغنا وهي انت المامين واتن مانتن وانا احتاجنا حاوي وحل الشيغي وحل اركبك في عن بالي حاوي عطسي وحان مارتين ادرينا اتكستو dhibaatadan ay ka danqanay saaku waxa la sheegay in gurigiisa todoba ciyaal ay baartay ay ka qaxeen wixii oo u yaaleen ma biyihii ay ka qaadeen maanta oo maartay meel uu harsanay aan lahayn ayaa maartay saaku asagoo ooynay maartay ii maad waas maartay dhibaatada ayda ah waxa weeye hadda nimcada ilaahay maartay keenay baa noqotay waxaan ruuxay ilaaysa ilaala ka dhan ee degmada luuq maanta qof loogu warbixinayo ma jira ee dhamaan afarta koono oo wabiga uu ka soo gala ee luuq saad ogtiin waxay ku taalaa meel bartin ah wabiga dhan ku weegaarsan afarteeda dhinacba sidaan ay biyaha ugu soo galeen oo yaraan ama kun guriba aan idaahdo waa laga guuray xal 8 saac markay heeday ayaa roobkii uu maxaa ku raadaa ayaa biyihii ay soo baxeen wabiga korna biyihii roobka ka daayay ayaa ka yimid waxa hadda laga baqayaa in biyihii ay galaan fiyaalihii iha meelii ugu tarnaa oo taagaha meelii sheebta oo dhan waa laga soo qaxay ee waxaad arkaysaan hadda gurihii xaafadihii iyo masaajidadii dhamaan in laga baxay ee waa soo kormeernay buundo warkeed iska badhig ee waxa leenahay madaxda dowlad goboleedka Jubaland iyo madaxda federaalkaba xilliyada la gurmada oo dadku wax loo qabto waa xilligaana kale waqti kale wala waqti kasta wala iska gurmada waxaan filayaa roobka luuq xilligu ka dhacay ama fataada ay ka dhacday waqti dheer bay ahayd habeen ugu tahay marka dawladda federaalka iyo dawlad goboleedka Jubaland intaba inaysan ka jawaabin dibbayn ugu codkaasi waxa uu dambeeyay warbixintii wariyahayaga Cabdi Majid Isxaaq Cusmaan markana wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Ahmed Macallin Fiqi ayaa waxa uu soo xiray kulan lagaga hadlayay doorka culimada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan tognaanta iyo sidoo kale taabagelinta nabadda warbixinta warkaani waxaa mar kale soo jeedinaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay soo xirtay shir muhiim ah kaas oo maalmihii ugu dambeeyay ka soconay magaalada Muqdisho. Kulankan way soo qaban qaabisay dowladda ayaana sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray hagaajinta fikirka la dagaalanka حق جيرك وحانا سيدو وكالو غري أفر الرئيس الوزراء حكومة فدرالك سوماليا حمزة عبد البرام غارك مدى علماء سوماليا ديان ركولان كاسيكا غيب غالي وحيابها دي رد اللغو سارين وحاكا مدى كورتك فكرك حق جيرك يسيدو وكالو هنانك دي بوديسك دولة نمدى سوماليا وزيرك رماء قدا حكومة فدرالك سوماليا أحمد معلم فيق ايان السوحر وكولان كان ومالمي وقدم بيك سعوني مقدشو runtii waa arrinta mawduuca maalmahan lagu qaadaa dhiga meeshan mawduuc mawaadiicda ugu muhiimsan Soomaaliya ka mid ah waa
مصالحتنا وحال إرادة وبروسس ووح صعدة وحدة معلمة ووح مر والباء بني آدم كلنول وأن دمانين ميل وكود ماذا اللهين مركا وحاس أن دمانين إنا صلينو وعلميينو ومنهج لغا إرادي آدبان كنت يوصد وينينا كوزارة دهان وحان كفايدة سنينا سنة كيرو بوك وين بان السيي سنة كان بوك آسو كلاسو بحدونا ورمرتيات كوح سوكو بي غضبدي سي وين بان وفايدة سنينا وحانا ديارو ناعي إنا ندعمينو كوزارة دهان وحلالي وحي دولة ديسكا يا رما هاس بلشدة ديبوهشيسين توي كميتا إنان قيبك عيار ربيس بلنكا مشاريع دل حريرتا سنة كان لووي كور مركو خصومي يان دكتور كيسار منو نوسو قد بيي لكن هدان فرصة تدح بلو ده يسال لهم ولو ريق لهم قرشكي صولر مركا دكتور واما سنت هاي ديار بانو نهاي دحدي اني كجرتا سنة صوص عطا وصفة عم بان وديار قروبين نادوغنا الدولة دي waad faantay sanad ka hor xilliban ma lahayn baan umaleynayaa marka qadanays hadda xilliban baa too albaabadii dhan waa ku dhaw dhaw yihiin in marka waxa rajaynaynaa sanad soo socota inaan ardayda iyo dadka lacag laga aruurin in xogaha kurjada isku xiran ay heshiid barajeynayna arada in hadalkayga ku soo gunaanado kuna soo xiro fadhiga halkan waxa jirta duni waxaan ka hadlaynaa duni oo dib u heshiisiinteeda aan ka hadlayna kuwii waaweynaa kuwii xoognaa ay dulminayaan kuwii tabarta darna kuwii taagta darna duni aysa soo gurmanayn duni la gabay iska daa gurmade kelimadii xaq ahayd waxaan yacni joognaa duni la iska baryayo dadka dhaawaca makhrajka loo furo meel ha loo furo ama kuwa gaajaysan cunto ha loo geeyo marka runtii waa meel adag annaga marka waxaan joognaa meeshaas hadii la joogo oo dadka walaalaheena falastiin iyo gaza waxaan u rajaynaynaa ilaahay inuu ka dulqaado dulmiga sida haddaba lagu duceeyay waana kashifmayaa إن شاء الله فرجنا وهليان مع دعواتنا ودعوات المسلمين هي ضدك كروا المسلمين تهين دميرك في عنله مريكان كم ظهر هذا إنجليز كم ظهر هذا يهود لفت هذا قيبة كترسن مظهر هذا يعني دمير في عنله أنت عصينا كوبت بلان بان جيرينا وحامرك هالكاس مرك يا مريسن نواجبه هذا سياس لسكون أحد السنين وضدكاس أن دين ضد iyo wax kasta wadaag iyo cirqi dadka aan wadaagno biri way nagu dhici karaan halka aad weli inagala socotaan waa hiraan weyn qaybaheeda kala gedisan markana dibadda bahrayn ayaa u yeertay safiirkii u fadhiyay tel aviv sida lagu sheegay warka soo baxay bahrayn ayaa ku dhawaaqday in ay safiirkeeda kala baxayso israa'iil ayna joojinayso xiriirka dhaqaale ee tel aviv wasaaradda arrimaha dibadda ee bahrayn ayaa waxay sheegtay in xadgudubyada qaawan ee israa'iil ay ka wadaan barinka gaza ay yihiin kuwo aan la aqbali karin sidaasi awgeed go'aansatayna in ay hoos u dhigto xiriirka israa'iil iyo bahrayn bahrayn waxay sheegtay in safiirkeeda dib loogu yeeray islamarkaana safiirka israa'iil ay ka tagayo bahrayn wixii ka dambeeya weerarka israa'iil ee gaza israa'iil ayaa ku markaasi go'aan ka qaaday isla markaana ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in aan lagu wargelin go'aanka bahrayn ay ku doonayso in ay safiirkeeda ugala baxdo tel aviv wasiirka arrimaha dibadda ee israa'iil ayaa sheegay inaysan waxba kala soconin in dib loogu yeero danjiraha u fadhiya bahrayn iyada oo intaasi ku dartay in xiriirka labada dal u yahay mid degan bahrayn ayaa waxa ay ka mid tahay afar waddan oo jaamacadda carabta ka mid ah oo heshiis caadi ah la saxiixday israa'iil sanadkii 2020 kaasi oo loo arkayay horumar weyn oo lagu dejinayo colaadda israa'iil iyo carabta ee muddada dheer soo jeetamaysay haddana waxay u muuqataa marba haddii ay bahrayn ay ka baxday heshiisaska islamarkaana ay dib ugu yeertay safiirkeedii u fadhiyay tel aviv in uu yahay isla markaana halkaasi ku buray heshiiskii waddamada carabta qaarkood ay la saxiixdeen
حكومات جميزة إسرائيل gudahan ba waxaan taasi ku idil warkii subaxnimo aad kala socoteen hiraan weyn qaybaha kala gudisan sagaashanka makartis buladweynii deegaanada ku gadaaman buula barde jalaal aqsi iyo jowhar caalamka live streamka ayaa idin kala jaan qaadisan subaxnimadan waxa idii waramaya abdirahmaan macallin muuse tan iyo kulantin dambe waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. وراكي وجودن بيا كدا عبدة هادالك يا دبدة كدا جيسي دا عبدة هيران وين هدي اي كدا فان وها دكتا غدا عكرتا يجو مقن يو قرالا ويبسيط يجو اه www.hiranwen.com اما hiranwen.net راديو هيران وين واذا عبدة اذا عداها هي ايش وراكا دفت كل الدافع هالدنيا وحى ورثها هي برنامج إذا كان بحاجة عدد هيروين المجال هذا بردوينا يدفت قبل جيسن كريان برقة إنترنت كهيروين دوت نت أما هيروين دوت كام تجاني دبوش بحاجة على إنترنت. waxa shirkada ka helaysa internet qiimo jaban la isku halayn karo hadana xawaarihiisu sareeyo xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idin hayso Somnet waxa kamid ah qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalin la ah 15 maalmood iyo 30 maalin ku shubno dollar oo hel 1GB 300 oo maalin la ah ku shubo $1 oo hel 2GB oo 15 maalin ah ku shubo $3 oo hel 8GB oo 15 maalin ah ku shubo $5 oo hel 13GB oo 30 maalin ah